maamulka iyo macalimiinta madrasada ibnu taymiya ee deegaanka calanjuqur wafdi uu hogaaminayo xildhibaanka laga soo doorto deegaanka faafi cabdikariin cismaan rati culimo waalidiin arday iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay munaasibaddan oo loo qabtay arday ka qalin bedelatay qaybaha dugsiga hoose iyo dhexe ee madrasada ibnu taymiya maamulka madrasada culimo iyo waalidiin xafladda ka hadlay ayaa u mahad celiyey xildhibaan cabdikariin cismaan rati uu madarasada ka dhisay fasilada ay ardadu wax ku bartaan sidoo kalena ka taageera mushaharaadka macalimiinta. Laakiin wuxuu noo ahay wiilayna cabdikariin cusmaan uu hogaanka noo qabtay madarasada kore u kacday waa rabtaa hadda muxuu ahay madarasada dhismadeeda si u taalo waxaa dhisay oo nuuriyey waa muxuu ahay biil arrintan iyadana arrin hadda aan ku ammaanayno ma aha wax jiro cad marka qaana laga siiyo macalimiinta madarasada akhriyaan waxay ka kooban yihiin toddoba macalin ayay ka kooban yihiin shan macalin imbiir ayaa muxuu ahay laalcagtooda bixiya laga soo bilaabo 2018 bisha sideedaad 2018 bisha sideedaad laga soo bilaabo ilaa yowmina hada hadda aan joogno bishan intaa waxaa muxuu ahay mushaar siinayaa shan macalin oo macalimiinta ka mid ah imbiir qeer laga siiyo alxamdulilah ardada muxuu ahay madarasada akhrisato waa ardo laba boqol iyo laba ardada insha allah ay ka kooban yihiin marka madarasadana saan sheegay ilaa garaad sagaalaad marxalatulicdaadiya ay ka kooban tahay marka dhameeyaana ardada waxay aadaan gaalasiyaada mudiirka markuu noo sheegaya ama kasii warhayno waxaa dhisay bur walaalkeen cabdikariim meesha haddaa waxba laga dhisay maxaa lagu baran intee wax lagu baran horta waxa daaba la dhisay maa lu baran karaa waay wax la dhiso waa sallig madarisadaan intan leedee dhammaystiran waaye waxaan arki jiroo dhimaan jirnaa iyadoo saadisa hadda waxaa xafladan ku takharujeen balay saadisa iyo cadaadi sodaasi waadni dadka cadaadi bay labadaas yaraas maxaada takharujeen oo mushaahada la siin balay waxaa weye ninkii walaalkeen ee kasoo qayb qaatay intan dhisay macalimiintu mushaar siiyo waxaan u malay shaqadaas shaqo ka ugu soo laqaban lahaa ma jirto islaamka shaqada loo qabto shaqada ugu qiimo badan bayna kamid tahay waxaa weye asagana waxaan leenahay aad baa u mahadsantahay walaal waa mahadsan tahay ilaahay ha ku barakeeyo umaraad ilaahay ha sahlo ilaahay subxaanah wa tacaala cumrideed cibaadaysan allaha ku siiyo adigana meesha aad taagan tahay ka sii wad cilmiga iyo siyaasadda kalama baxayso way isku xirantaa maxaa yeele hadda waxaan ka hadlay nin siyaasi ah iyo wuxuu cilmiga u qabta aa madarasa ahaato ama isguul ahaato isguulka waan aray wuxuu ka qabanayo baasariguu bixiyaa isguuluhu dhisaa kuraasyada u gadaa oo kalaasyaha la gelinaayo waxyaalo fara badanuu ka qabtaa diintana iyadana waan aragne maarta ninka maana siyaasiga wuxuu ka qabanayo markaa ree calijuqur waxaan iga codsanaynaa oo qaris aan lahayn cabdikariim waa maqasheen waxqabashadiisa inaad mar kale aad gadaal aad u fiirisiin oo cabdikariim aad dooratiin xildhibaan cabdikariin cismaan rati ayaa bogaadiyey macalimiinta madarasada iyo waalidiinta kaalinta ay ka qaateen in da'yartani ay halkan soo gaaraan waxaana uu dhankiisa ballan qaaday inuu sii wadi doono taageeradiisa dhinaca waxbarashada ah waxaanadaa gabdhaha mse dhacaanta meesha fadhino shaqada qabateen iniga naga siiyo ilmaha iniga keente madarsooyinka iniga raalli ka noqota ilmaha inaa bartaan dadka dhibka ku dhicila waxaa waaye gabdhaha walaalna meesha fadhiya ilmaha inaa bartaan gacanta waxaa kaloo sheegayaa tacliinta marka laga hadlo calanjuqur waxay noqotay marka laga hadlay gaarisa countiga iskuulaha ku yaallaan gaarsa kaunti aan lagu wareyna meeqa ilmaa jaamacad jir hadd garasa a heleen sa b heleen awel lama heli jirin waxa waya ku maanta dadaalka annaga iyo iskuul fiska aan bixiyayna joogtada marka waxaan leeyahay horra u soconno gaali aan u noqonin axmed cabdullaahi jaamac axmed deere jubbaland tv xeryah